waaka markan markana sahan ayaa kubadda wadanaysa Cabdiqaadir Shaam kubadda ayaa soconaysa waa maalin kala weyn waa maalin wax laga qaban lacayay mashcareenta ayaa dhacaysa sabaxinka ayaa soconaya taageerihii ugu badnaa ee Abid ka soo qayb galay tartankan ayaa ka soo qayb galay ay sawara codka ma dhumin tuban ajeeb may malu min ilaa hadda waa yahay saacadkii السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تمام تشيكذي هرمي كدوغان تهي نورا إلى جوغ وري أن عيارا إسلتبين جيرني إذا عدا جوغنا هينو عطوشوا ما حسن تهي أدقي إيو سيدوك الأدمان أصحاب تهيو تيمكا دردر ميديا إيو سيدوك الأداودي عشان كحران استيشن كان دمان واندي سلامي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وانا كدوه aye baanta waxaan dhaxfadnina isuudihi life waye een ciyaaraha waa isla tabi jirnay inta aan muqdisho aadan ka hor een shacabka balka waran sida aan u tabin jiray iyo habjiling ee kulli sportska markii la tabinayo oo kale waxaan dabcan ku wax soo sanaa ciyaaraha aye hanaanka wanaagsan aad u tabin jirtay waagar garhan garoonka xasee kumari waagar waan markaas door weyn aan ku lahayn هدي اد لفتك وحاد نجاح سوزو واكن مركن مركن سهن ايا كوبدا ودانيسا عبد القادر الشام كوبدا ايا سكونيسا وا مالك هالوين وا مالين واخ لغا قبل لعيال كلن كان و هو دخيا كوخدا كوبدا عقتا سهن اكس برايد ايسدو كلا كوخدا كوبدا عقتا كولميس وا الى كلاسيك جيم وا كلن وين وا كلن واخ با لغا قبن كارين غلبت جماهير تغارونكا اي سو عميرنيا مشعرينتا ايا دخيسا سبحانكا ايا سكونيا تاغيري اوو بدنا اي ابيد كسو قيب غلا ترتكان ايا كسو قيب غلا ay sawara codka ma dhumin tuban ajeeb may malu min ilaa hadda waa yahay saacadkii waayga sanad aad u tobisay ay adiga ciyaarahan waan akhri jiray waxa lagu xanta kooxna inaad taageerto kooxda Manchester lagu ana koox waa taageeraa laakiin Liverpool aan jikada kashay Liverpool taageerta laakiin dad aan waxa dhahan Manchester United taageeritir markii hore ay markii Liverpool ay soo kacday oo Dubai uu soo laabtay 7 sano kadib fadhiyeedayno ha United fadhiyeedayno marka ayn asxaabta studiyan joogna xiliga ciyaaraha duurnimo assalamu alaykum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ageysiyaal saaxiibyal halkani waa radio johar waxaad ku soo dhabaatan barnaamijka ciyaaraha radio johar qodobadan idin hayna waxa qayb ka noqon doona Romelu Lukaku oo fariin culays u diray kooxda kubadda cagta Manchester United taa barabeed Guardiola oo kani jabin dhaawac soo gaaray xidig kamid ah xidigihiisa Virgil van Dijk oo sheegay in xil ciyaareedkan kooxda Liverpool ay ku guuleysan doonto horyaalka Premier League Lionel Messi oo jahwareer culays uu ku haasto gagada ay ku ciyaarto kooxda Paris Saint-Germain RB Palace Hotel weeye hagaagsan habsame iyo adeeg hufnaan hadiignuma ay ku dheehan tahay hotel looga haray weeye RB Palace Hotel Hormar iyo dhismo qurxoon jawi degan hurdo macaan hawo nadiif ah hunukunuk iyo qayla motorkiin ku huriyana habreer iyo salaana hundurmeeda israto hada fadaasa angmoogatoy RB Palace Hotel shaqaaluhu funoon hagar sidaana hadhawaayo ka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel berka kala beedki suurad lahayay bari galka lan diyaari berka kala restaurant raashin dhadhan itay nafaqo tubti ah cafeteriyana kabaaliyaal boos fadha suurad leh haasaawagna ka fayla hoolin la qurxiyay xaflado munaasabado seminaarahan linka tala galay ah baakin baaburta meelan diyaari baylan aan hayna RB Palace Hotel yaway boosakiyaale xaafada holwadaag ee magaalada Baydhabo godobhan agaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed wadada via Bono X via Bonkai ama wadadii hore ee Bonkai RB Palace Hotel Cristiano Ronaldo oo ku raaxaysanaya horyaalka Premier League wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga kulamada xiisaha badan ee laga ciyaari doono horyaalka Somali Premier League khaasatan degmada Johar ee gobolka Shabeelaha dhexe qaybaha dambe iyo dhageysiyaasha barnaamijka waxa ay la socodsiina waa Ato Shareey Masar Nuur radio Johar ayaa naga dhageysanaysan waa mar kale iyo ciyaarihi adiyat ada otobisi xusuusna aniga leesay ay dad badan waxa laga yaabaa inay su'aalo is weydiiyaan hadii Manchester United markii hore taageero jirtay waan noqotay taageero Liverpool laga yaabaa dib inay u laabato maadaama Cristiano Ronaldo uu dib ugu soo laabtay kooxda Manchester United ee United torto koox weyn Liverpool waa koox weyn marka laga hadlayo horyaalka Premier League waxa jira koox badan oo waaweyn
and had the Liverpool oo kale ta lix champion ee qaatay halka United ee intaas qaadin and Liverpool horyaalka Premier League tan ee marka loo bixiyo 2019 kii ay ku guuleystay horyaalka ee Liverpool waa koox weyn United noo waynta xilligan marka isla barbar dhigay labada koox waa laba koox aad u xifaaltama and dadka qaar waxay fahmi kariin is barbar dhig marka la sameeyo kooxaha is barbar dhig waa dareemi karta and marka la sameeyo waxa laga soo bilaa labada gool haaye qabka ay wax u badbaadin karaan and duwaha ay duwaha kale and qabka ay difaacashada ay weerarka aadan isla barbar dhiga and tareega la soo qaadana labada taree iska soo horjeedo qabka ay fursado u abuuri kara hadda and Manchester waxa kaliya lagu dhaliilay waxa ta Wan-Bissaka inuu weerar leeyin oo difaacashada bas ku kuruya and waana ninka tareega ka ciyaaray sida jecla and Liverpool waa aragtay Robertson ciyaarahaanka la ayo kale tareeyo ka ciyaara waa xidig difaacada weerar ma soo qaado and markay kooxda ay haysato duwii taray oo duulay and markaas oo kale waxay u baahantay in la helo weerar lagu celin karo hadda weerar ay jirin maanta dhan way ku soo socnaayeen marka qiimee marka la sameeyo and Liverpool suuq lacag badan ma gelinin and xil ciyaareedkan inkastoo xil ciyaareedka 2018 ay lacag gelisay oo Mane iyo Salah ay rag badan ay la soo wareegtay oo Firmino kamid yahay wali wa Liverpool waxay jaanisay Klopp marka loo dhiibay oo kooxda kor u soo kacday oo dhaqaale la geliyay xidiga kale uu soo saartay wuxuu isku shaandhay kale kooxdu wuxuu ka dhigay koox laga baxo even Liverpool waa lagu tashajiray marka asaga yimid waxay noqotay koox kooxaha kale ee ka cabsaday macnaheeda marka ee labada koox waa laba koox aad u waaweyn and Manchester United marka laga hadlay xidiga muslimka Paul Pogba kaliya inaan ka dhax arkaa maleena Liverpool lix kamid ah ee in laga helo muslimiin sida Nabi Keita, Mohamed Salah, Sadio Mane, xidiga kale ay jiraan oo walow shakiir uu ka tagay. Marka adiga ahaan bal ka waran marka la soo barbardhig. Oo labada koox mise guud ahaan kooxaha ka ciyaar go'aan kooxaha ka ciyaar horyaalka xil ciyaareedkan waa la isku dhigan yahay. Koox walba way soo khalad qaadan. Maxaal kale xil ciyaareedkan dabcan Premier League kooxaha way soo adkayaan. Sida kooxaha kubadda cagta Chelsea oo dib u soo celisay xidigoodii hore ee Romelu Lukaku halka kooxda kubadda cagta Manchester United ayna dib u soo wareegtay Cristiano Ronaldo oo dhaw sanado markaas ka maqnaa macmil hadii aad tahay arday daneenaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga waliba qiimo macquul ah ku soo dhawoow shirkadda Ascunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga soo booqo xafiisyada shirkadda Muqdisho Hargeysa garow gaar kacyo baladweyne iyo Istanbul kala xirin nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askuni.com isagoo markaas ku kala biiray kooxaha kubadda cagta Real Madrid iyo Juventus waaga sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester City iyo Liverpool dhaqaale isgelisay Jack Grealish iyo xidiga kale ay la soo wareegtay sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool dabcan inkastoo wali xidigii loogu baahnaa Liverpool aysan keenin haddana wali awoodeeda ay leedahay runtii afartaasi koox dabcan sanadkan ayaga ayaa tartanka isku haysta midda kale Arsenal wali hadda sar ku cayso sameeyay waxa maqlay in Barcelona inay jikada ka wareertay oo indeed ilma la aqaanin ay keysatay dadkii barka lagu yaqaan waa ogeyd waxa la Barcelona maray wareertay si uu joog dadka waaweynna way fasaxayeen xiyaalo ku soo jira marka ka waran xil ciyaareedka jambi Bayern Munich miya saddex u gelisay horyaalkii aadan lagu dhigay bal ka war barka sanadkan xaaladda ku xun waxa ka tagay Lionel Messi ay Suarez hore u diray Suarez ay hore u diray Lionel Messi hadana ay si fasaxan waaga marka waxa waa xaaladooda adoo xun xun muqsiiqadina waayay anaha Messi oo ahaa mid ka mid ah xidigii ugu wanaagsan ee dunida soo maray iyo kooxdaas uu soo maray ayaa ka tagay ayadoo xaalad dhaqaale la'aan ay sii jirtay waayay oo xidigaasi naadiga uu ka sii dhaqaaqay inkastoo isaga laftirkiisa uusan qaab ciyaareedkii wanaagsanaa uusan hadda ku soo bandhigin kooxda kubadda cagta ee PSG dhaawac ayuu soo gaaray ama dhaawac ayaa soo gaaray
كلن كي قدام بيجي ليون ميسي كلن صار صعدوا بحال ليها ميسي معيار دونا دمعا باركة حلي وانا أحسن كم جرتوا واجه حلي اللي هو غاني يعني كم بدنا هناك عيارته كده هي حتى بديس كي عيال قلها يا مال مهم باركة دونا سيدي قدام بيسو لغالي رياسي هست بحرقنا دين والقول لي يعني أصحاب تأدت وما يستي برامج كنا أنت سوق سوق قبل قبل وعطوا شري مصر نور كامل ما جدوده وحين ما أنت كشرت هاي برامج محمد هذا سؤال غير لفت كنا هو يدينا هذه برامج كها بركة هلاك لك إيو راديو جوري كشرت دكتور سمير محمد أو أهد دكتور كحرون تفايو كلينيك waxa uu ka dabeynayaa dhamaan cudurada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada finanka wajiga ambaarta googo'a timaha hareeraha wajiga waxa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaalo ama la marsado wajiga finanka wajiga honqorta iyo dhamaan cuduradaasi maqaarka ayaa waxa sababa daawooyinka la isticmaalo iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaalo si qaldan hadda waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta muqdisho ee ku taala isgooyska tabka Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba ka daweynaysa cudurada maqaarka iyadoo doktorka xaruntaas uu diyaar kugu yahay sidoo kale gaalkacayo xarun ay ku leeyihiin